halkan aan ku suganahay waa waxa la dhahaa waa taaladii ee Araweelo ee halkan xabaal ma aha laakiin waa taalo halkani laguma aasin ee way fariisatay baa la dhahaa badanaaba qarniyo ka hor ee Araweelo ee waxa dilay ama dilkeed u sabab ahaa wiilay ayay waahid ee oo ahaa in oday biiqay ee oday biiqay ee wuxuu markaa ee uu markay u dhashay wiilka kadib Araweelo waxa aan ku ahaa in rag xiniya ka saarto wiil kasta oo dhashay in xiniya ka saarto ee sababta uga saaraysana waxa ahayd inaan markaa ragu wax talana uusan sameynin ee wiilkeedii ayada u ahayd sababtu u dilana waxay ahayd gabadheeda dhashay wiilka ayada u ahayd markaa waxa ku tiri hooyahay soo koro wiilku marka adiga kuma dilayo markuu ama markuu soo koro baa dili doontaa hooyahay soo koro kadib inankii yaraa wuxuu sameeyey ayadii uu dilay isagoo saliid markaa kaga shubay indhaha iyo dhagaha kaga shubay halkani markaa goobtani waxay ku taalaa taaladani buurta daalay gobolka Sanaag saasa markaa warbixintan ku haynaa cadaawaddii maalinta loo qabay beriga loo qabay inay Araweelo ragga xiniya ka saarto dumarku waxay saaraan caleemo qoyan ragguna dhagax bay saaraan tusaale ahaan marka dhagax la saarayo sidaas ugu dhuftaan sidii si cadaawad leh ayay ugu dhuftaan taasina markaa waa caan bay ku tahay buuraha Daalo. Nimi taaladii ay ku aasnayd Araweelo in yaroo aan ka hayo oo aan buug ka akhriyay haddaan ka sheego xalxiraalayaasheedii waxa ka mid ahaa aan buug yar ka akhriyay inay Araweelo u yeedhaynin ninkaana ay ku tiri xiniyahan kaa saaraya haddii laakiin aada soo furtid xalxiraale kaa saari maayo oday biiqay oo duurka ku jira oo iyada ka cararay oo ka baqay inuu xiniyaha ka saaro ka baqday inuu xiniyaha ka saaro inuu xiniyaha laga saaro oo duurka ku jira ayuu ninkii ay jaanis u siisay inuu ka soo jawaabo xalxiraalaha xalxiraaluhu waxay ku tiri waxa la kaalaydaa bay tiri waxa la kaalaydaa waxay ku tiri waxa la kaalaydaa awr cadaysima oo micnihii waa awraan reeryo lahayn oo xarka lahayn oo wax kale lahayn oo raran yiikeen awrkaas oo raran markaa ii keentid waan kuu dhaafayaa haddaba bulshada waxaan weydiinaynaa bal marka laguu diro awraan xarka lahayn dhiga lahayn udba lahayn wax kaloo reeryo la saara aan lahayn sidee baad u geli lahayd bal hadda taasida bulshadu inay ka soo jawaabtay in isku dayaynaa waa bilaa tafaq intaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي وفاد معي أحمد أدن أنا وأكو سكان مانتي بورتي دالو وحن ضل حس كنا هاي تيم كي عاف ماتكا وحن مهد علينا دمان ما عملوا كي معلمين تا الله تيا الحرمين وأنا ما أنت ضل حس كابن وقول نمي بورتي دالو magacaygu Yurgan Askar anagoo imaan joogna buurta Daalo oo aan hay tiinka caafimaadka oo college ga xarameen ardayda hadda ka qalin jibisay oo aan maanta u nimid dalxiis iyada oo buurta Daalo dalxiiskeedu maanta fiican yahay oo jabugu degan yahay marka masha Allah maanta macallimiinta iyo maamulka macallimiinta ay nagu soo casumay
magacay waxa xalim xasmaaciil kamid ardayda dhigata college ka xarameen waxaanu safar gaaban ku nii buurta daalo ajeebkan kala kulanay waxa kamid daruurti oo naga saray jirtaan ku arki jinayo naga saraysay iyo naga hoosaysa بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ورضا عبد العزيز آذن حنكم إذا قولت كالحرمين أرضي ده ديك تحت كقلن تبي نسا وحن ما أنت بسفر قابن كذا صبح حن يعني مقالة عرقا وحن تجا قبل كسناك حدنا وحن شو قلنا بورت الدالة إن وحن تاجن اللاقي هذا وحياة عتيب كان لاقي كوكو ما حكم إذا ضرورة عرقا كي بترنا وما أنت ما نجاه صيصة إن سدوا كلا درتي أدو جاهد وعذر رضا إيوه إن سدوا كلا درتي أدو جاهد أدو جاهد وعذر رضا إيوه حيد بي قال قسمين شري وانو هذا بانو كو أرقني ما أنت الله يفوق أرقني magacaygu waa Cabdi Jaashir kamida arday dhigta arday dhigta kamida ardaydan Xarameen College ahna Department of Nursing ahna graduation ka sanadkan insha Allah waxaan maanta ku marti qaadnay macallimiinta college ka iyo ardayda college ka ku dhameystiray nursing ka inaan daalo dalxiis waqtiga ku soo qaadano si ay dhamaan wixii maskaxdooda ku jiray ardaydan iska remove kareeyaan ama stress ka dhan waxaas dhim maskaxdooda uga baxdo dalxiiskan wax badan buu ka tiray qofka bini'aadamka xaq jiraaneed xaq caafimaad ahaaneed iyo xaq qofka behaviorkiisa saadirtid waxaan isla qaadanay macallimiinta iyo ardayda hadaan nahay inaan dhamaan macallimiinta iyo ardayda maamulka maxadka ku casino daalo forestry waad maalin farxadeed lan remove kareenayo waxyaabi reemeen taamaadki iyo xilligi aan dheeraa ay waqtigii waxbarashada soo qaadanayeen runtii waxa ay tahay tan kasi ka qayb qaadanaysa in ay u sii fududeyso ardada in ay sii wataan waxbarashadooda hay'adda waxbarasho runtii inta kale waxay tahay meeshu waxaan la tahay aan u bilownay ama magaalada gaaladaba in ay xilliyadan qolaadaydu baxaan oo ku cusub college-ka ee department of nursing ee hadda baxaya oo la yimi runtii waxaan ugu habaleeyay in ardayda naga dambeysana leen nuqdeeda oo isbeddel la kaalaya bedelka isbeddel jawigan jawigan qiyaas karo ma wajiga farxadeed oo jawigan waqti dheer ku qaadanay aan 19:15 nimo duhurnimo nimi ilaa iyo xilligii 4:00 galabnimo si joogno waa jawil faakaysiya runtii waxaan ku soo dhaweeyay walaalkeen maxamed بسم الله magacaygu waa maxamed aadan maxamuud waxaan ka mid ahay ardayda haadirta ee college-ka al-xarameen international ee runtii waxa weeye maanta waxaanu dareenkayaga runtii lama soo koobi karo ee waxaanu maanta in jawi farxadeed aan ku qaadanaynaa ee mid ka mid ah meelaha lagu dalxiiska badan yahay ee ugu caansan waxa weeye gudahan Soomaaliland oo dalmanta la dhaho ya dhamaan intii ila socotay waxaanu ka nimid magaalada Ceergaabo halka waxaanu nimid dalxiis waxaanu nahay arday qalinjibin ah oo magaranaysa ka qalinjibiyay kuliyadda nursing-ka sidoo kale waxaan halkan aan ka salaamayaa macallimiintii iyo waalidiintii igu soo tabacay ay ka mid yihiin hooyaday waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa macallimiintaydii iyaguna idigay nursing-ka
aan u jeedka een safarka iyagu wuxuu ahaa maanta safar dalxiis buu ahaa een kuwaas oo markaas aan ugu tala galnay ardada kulliyadda caafimaadka qaybta siyaarka ay imika baxaysa ee neersinka een marka loo eegayo dalxiiska een runtii ardayga waxyaabo badan uu ka kaba een waxa ka uu ka ah een ardaygu markuu helo dalxiis inuu madama imtixaan soo galay een waxbarasho muddo dheer hayaan ku soo jiray inuu helo marka een mararka qaar ka dalxiis uu helo xag maskaxiyan waaye markuu imtixaan badan iyo casharro badan iyo waxa maskaxdiisu qaadi karin mararka qaar kooday ardayga oo maxaa loo yaqaanaa ay ku dhacaan in dalxiisku een u fudayo inuu refreshment qaato goobaha dalxiiska caanka ee buurta Daalo ee maanta ku suganahay een waxa kale oo u fudaya ardayga een waxyaabaha een u ah ee maskaxiyan ama jidhiyan dhisaba xagga sportska oo kaleeto khaasatan wiilasho kaleeto marka waxbarashada way ku jirtaa dalxiiska qaybta sportiga meelaha environmentiga quruxda badan ee indhuhu deeqayaan een waxa marka een college-ka Al-Xarameyn ugu tala galay een ardayda inuu dalxiis geeyo ardaydiisa ma aha markii ugu horeysay waa markii labaad baan dhihi karaa mar safarkan sanadkii hore 2020 een waxaanu tagnay een ilad garood oo taaso adeega caafimaad kasoo fulinay laakiin maanta waxa weeyaan dalxiis een kulliyada caafimaadka sameeyayso gobolka awayaasha waxa leenahay ardaydana markastaba waa qayb kamid ah waxbarashada ay ka daalna dalxiiska een waxaan sidoo kale to goobta nagu sugan maanta oo nala jooga een bahda media fara badan ay kamid yihiin een ilsar media waxaan ku sugannahay buurta Daalo oo runtii ah buur aan caan ku ah een maxayti quruux iyo dabiici een runtii maanta ujeedada halkan aanu joogno waxa weeye een inaannu ku soo qaadano waqti anaga yaardayda college-ga Al-Xarameyn gaar ahaan qaybta caafimaadka een macallimiinta college-ka iyo maamulkaba een runtii waxaan u tahay ardayda sigara entertainment een iyo maxayti refreshment ay ardaydu maxayti yimaada Daalo entertainment ama mid Daalo iyo refreshment oo ardaydu inay iska soo abaalato ka soo yaraado stresski iyo waxyaabihii magaalada maxayti ay kaga imanayay oo halkan ay maskaxdoodi xoogaa ku sii safeeyaan een intaan halkan joognay waxyaabo kala duwan baan ka aragnay waxyaabo ajeebka waxa kamid ahaa een dhirta halkan ka baxda oo ah dir een faa'iidooyin aad u kala duwan leh maanta halkadaan qadada ku qaadanay ku qadeynay een qadada markaan rabaysanay isku maanis masixin soft iyo waxyaabi la isticmaalayay bedelkeeda waxaan isku masaxnay dhirta meesha ay caanka ku tahay oo runtii markaad isku masaxday aad hadhow farahaaga ka dareemayso inaad cadar marisay oo kala adigoon cadar isticmaalin ayaad moodaaba inaad cadar marsatay farahi een faa'iidooyinka ay caan ku tahay Daalo ayay kamid tahay guud ahaan een gobolka Sanaag dhirtiisa laga helo een waxyaabaha kale lagu arkay caanka ku tahay Daalo waxa kamid ah in daruurtu oo kale ka hooseeyso oo xagga hoose ka eegto halka xagga sare ka eeg lahayd een waxyaabaha soo dhawaa nimcooyinka een u dhulkeenu leeyahay ee u baahan tahay in maxay tahay loo fiirfiirsado oo la eego calaamad kale een magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Cabdalla oo kamid ah een macallimiinta ka hawlgasha een college-ka Al-Xarameyn International ee farciisa magaalada Ceyri Gaabo een maanta een runtii waxaanu safar ku nimi anaga iyo ardayda senior-ka ee maxadka hadda ka qalin bedelanaysa buurta caanka ee buurta Daalo ee runtii safarkaygu wuxuu dooranaa een ardayda een maadaama ardaydu imtixaan galeen waskiya galeen exam kala duwan galeen een bal in maskaxdoodi brain refreshment loo sameeyo oo maskaxdoodii ay bal dib u qaadato refreshment taasoo ah inay bal maskaxdoodii waxyaabihi kale imtixaanka iyo waxa stress ka keenay inta badan waxa la dhahaa exam ku wuxuu keenaa stress ayuu keenaa markaas ay bal stresskii iyo een maadaama ay imtixaan galayno ay u diyaar garoobayeen qayb kamida een maxay ahay toolay mustaqbalkoodii ay doonayeen si ay uga keenan aqoontoodii ay maxad ka barteen oo uga mana dhaliyaan waxay markaa
aan u keenay muhiimka koowaad kaas oo ahaa ardayda meesha u timid sidoo kale intaan buurta joognay waxaanu aragnay waxyaabo aad u qurux badan macalimintiigu horeysaa sheegtay ma soo koobi karno waxyaabaha aanu meesha ku aragnay daruurtii aad hoos soo geysid dhirtii waa qaybteeda cadar urayso dhulka wada cagaara walow xilligii abaarta misna lagu jiro misna ma aha meel ay indhuhu iyo qalbigu ka daalayaan insha allah waxaan rajayn doonaa dhammaan ardayda kale ee maxadka ka takhariji doonta iyo kuwa ka takharijaya macalimiinta in ilaahay waqtiyadan oo kale misna caafimaad nagu gaarsiiyo safarkan kolay wuxuu daarnaa waa safar ardaydu ujeedku waxaa ardaydu inay ay waxa weeyaan ay ku yimaadaan waxwey meel ka baxsan meeshay joogeen maadaama ay imtixaano iyo wax kasoo baxeen isla markaana ay sii sugootinayaan collegekii ay muddo dheer wax kasoo baranayeen marka safru taas ayuu horta daarnaa kolay ardadana waxaa ku weheliyey waa maamulka collegeka macalimiinta iyo ardayda iyo dee saxaafada marka ayna la socota dal jiriyo ilsar waxyaabaha haddaan usoo noqdo intay aan halka joognay kolay aniga shaqsi ahaan ardaduna waxfalaya qaar badan ayaa la qabee iyo macalimiintaba maamulkaba aniga markii ugu horreysay weeyaan dhaalo aan sidan safar visit ah ama booqasho gaar aan ku imaado mar way jirtay aan shaqo ku yimi laakiin markaas shaqada iyo safarkuna waxwey wax kala duwan weeyaan markaad shaqaynaysid waxaweyaan dee inaad sidan oo kale aad u samayso expression ama emotionkaagu yahay mid aada u faraxsan ma noqonayso laakiin maanta aniga aad ayay igu tahay maalin taariikhi ah oo ardaydii maamulkii macalimiinta aan waqti fiican ku wada qaadanay daalo oo ilaa waxaweyaan bartan ayaan maanta o dhan waqti ku qaadanay ku qadaynay marka waxaweyaan runtii waxyaabaha kale ee muhiimka waxaweyaan markii aan halka marka joogto waxaa laga yaabaa qof kasta inuu iska faraxsan yahay si dabiici ah emotionally markaad eegto dadka eegto dadka inta badan markaad eegto xagga waxa la yidhaha facial expression qofka wejigiisa wax ka daalacanaysaa iyo xubnihiisa muuqaalkiisa de qof kasta wuxuu u muuqanayaa qof markaa faraxsan sababtoo waayo waxa keenay waa bi-adda bartan ee joogno environmenting ee joogno ayaa gebigiisu baa akhtar waxyaabaha kala duwan dhirtan iyo waxan mar dhowta ani macalimiinta waxaan isweydiinaynay bahasha inay ceeryaanta imi dusheena maraysa joogta marka ay dhirta ku dhacdo waxay sameeyaan wax loo yaqaano shiny ama dhalaal kareem marka aad baan maanta ugu faraxsanahay ardada iyo maamulka iyo macalimiinta iyo baa saxaafada meeshatan quruxda badan oo mucjisooyinka aadka u fara badan leh una baahan in laga faa'iidaysto oo waxa weeye nimcada ilaahay waa in laga faa'iidaysto ilaahay ummadda nimcadiisa wuxuu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan haddaysan ka faa'iidaysanna ummado kale ayaa ka faa'iidaysanaya marka barnaamijkan aadka quruxda badan waa barnaamij aad wanaagsan waana barnaamij u baahan in wax weyn laga qabto waayo nimcadaas aadka u quruxda badan marka hadal badan waa odhan lahaa laakiin waqtigaan ay saamaxayn intii aan odhan lahaana waa laiga horreeyey marka hadal badan ma odhanayo laakiin aniga shaqsiyan waa maalintii iigu horreysay sida macalinka iigu horreeya hadduu sheegay aan meeshan imaado laakiin waxyaaba fara badan baa isla markaba igu dhashay laakiin insha allah gadaal baan hadalladeeda dib uga dhiganaya iyo wixii aan samayn lahaa hadda halkan ka sheegi maayo kuna qaadano waqtigaasoo ka farxad badan waqtiyada kale anagan weliba ardi ahaan noo tahay farxad gaara anagu macalimiinta iyadii collegeka markaan collegeka wada joogno aan u dhaqano qof iyo macalinkiisii ay wax quryata naga dhexaysa macalin tahay laakiin aanay dhicin inaan mar waqti wada qaadano aan waqti farxadeed wada qaadano anaga farxad ahaan noogu tahay ama farxad gaara noo tahay dhammaan ardaydayadu inaan la wada qaadano macalimiinteeda waqti anagu imanayna meel saan oo kalaa daalo sidoo kale waa meel daalo forest waa meel la wada naqaano waa meel ku caan ah laaga la wada yaqaano sidoo kale waa meel ah natural bismillahi raxmaan raxiim magacay warooda cabdicasiis aadan maanta waxaan ku sugannahay buurta daalo oon dalxiis u nimaadnay anagii ardayda caafimaadka qeybta hadda qalin jabinaysa ah horta ugu horeyn ilaahay waa mahad iskale subxaana watacaala markay xigtana waxaa leh macalimiinteeda iyo maamulayaasha collegeka alxarameyn oo noo soo gartay maanta inay waqti nagula qaataan qurux badan buurta daalo gaarahaan anaga farxad bay noo tahay haddaan